bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka aragti kala duwan ka bixiyay heshiiska xukuumadda Soomaaliland la gashay Imaaraadka ee saldhiga military laga siidayo magaalada Xeebedka Berbera heshiiskaasi oo shalay meel mareen labada gole qaran ee Soomaaliland bulshada kala duwan ee magaalada Burco ayaa saaka aragti kala duwan ka bixiyay waxaana aragtidoodii ahayd wax kamid ah dhalinyarada gobolka Togdheer arrinkii shalay ka dhacay ee baarlamaanka waxaan u arkaa arrin aad u fool xun buu ahaa in baarlamaanka la masharaxababiyo ma aheyn oo awood loo adeegsado in xildhibaanada sharafta mudan ee diiday inay masiirka dalka ka taliyaan in sida loo dhaqmo ma aheyn arrinkaa waxaan u arkaa inay xukuumadu dib ugu noqoto dib ugu fiirsato waxaana dhalisanahay boqolkiiba boqol in dhulka la iibiyo dawladdu leedahay waxa loogu duceyn jiray markii hore markuu wiilku dhasho noqokii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca laakiin idinku ma idan noqon qaar loogu duceeyay ducada oo waxa ay noqotay qaar dad dalkooda iibsanayay dad iyo dalaan ay lahayn jooga marka waxaan leeyahay arrinkaa dib looga fiirsado suura gelina maayo dhicina maayo mana taageertina hadan lahayn dhalinyaradana anaga ah xooga dalka waan ka soo horjeednaa boqolkiiba boqol waxaan anigu mar labaad rajaynayaa arrintani fikir ahaan aniga xaggayga inay noqoto mid khayr badan ku jiro anigoo u eegaya anigu danahayga ama siyaasadda gaarka anigoo u eegaya anigu wax arkaa waxba soo dhawaaday dadka afkaartiisa kala jaadsaadka tayada waxaan arkaa inay halkan ku jirto anigoo wax badan oo kale anigu ii gaari ku xadfan yiin halkan marka sharciga cid baa mas'uul ka ah cidaana wax cad baa loo dhiibay markii hore ee lama oran idinku saa doontaan yeela su'aashaas waxay tahay aan dee su'aal lagu waxway waa arin lagu degdegay arin lagu degdegay oo aan laga fiirsan beel tanay karrigay ka hadlo sida dartee waxaan ku tan lahaa xukuumadda muxuusilay arintaa inay dib ugu fiirsato haddaan ka dhiibto rayigayga saldhiga layri waxa la siiyay Imaaraadka warta saldhigan Imaaraadka la siiyay horta maxay u dhaafsanaa beeshta ma aqoonsan u dhaafsanaynay maxay u dhaafsanaa caalamku weyn ma aqoonsanaa waxaan oran lahaa halka arintaa waxa ku yar jirta degdeg in xukuumadda iyo baarlamaankuna ka fiirsadaan waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo si mug iyo miisaan la u hambalyeynayaa maalintii shalayto oo ahayd maalin weyn oo taariikhda Soomaaliland gelaysa baal dahabana ka leh labada gore gole ee guurtiga iyo baarlamaanka codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku ansixiyeen saldhigga military bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Liban Axmed Bile waxaan ka tirsanahay dadweynaha deegaanka magaalada Burco hadaan ka hadlo arrinkii shalayta baarlamaanka uu ka baarandegay ama uu ka hadlayay waxaan leeyahay waan ku taageersanahay baarlamaanka arrinkaas waxaan leeyahay waxaan ku taageersanahay in maalgashiga shirkadaha ama dalalka caalamiga ah weliba dalalka islaamka ina dalkeena maalgashadaan aad baan ku taageersanahay guud ahaan baa uu dalku maanta u marayo waxyaabo tiro badan taasoo ay ka mid tahay inuu dalku horumar ku tilaabsaday inuu cutiraa firaadinayo inay meel kasta oo dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland la maalgelinayo saldhiga military ayaa u koobaa dekedda ballaarin ayaa u koobaa dhalinyaro fara badan iyo mujtamac fara badan gaar ahaan magaalada Berbera ay ka heli doonaan shaqooyin haddaan ka dhiibto aragtida ku saabsan saldhiga military laga siiyay dalka Imaaraadka waa soo dhaweynaya sababtoo dal mustina horumar ballaaran waaba laga helayaa oo waxa laga helayaa dashaqo kuwa gaadhay ka ganacsaday ka faa'iida allah laga dhigayna gaadhsiyadii ilo waqti dheer weeyaan wax laga heliyay xag saarad xagga military wax laga heliyay shaqaale fara badan wax laga heliyay dadka af carabiga qaano aan ka mid ahay maxadkan ka baxay Burco ayaaba ka heliyay turjumaanadii dheer jooga hadii lamida kada ku runyay waxaan soo dhaweynaa saldhiga laga siiyay Imaaraadka Carabta dekedda Berbera aad iyo aad baan u soo dhaweyn bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah iimaan diriyo mire waxaan soo dhaweynayaa madaxweynuhu waxa airport-ka uu ka siiyay waan ku soo dhaweynaynaa ayuu si ballaadhan qaranimada Soomaaliland ayuu maxay heday kala kac weyn ku keenay doona waxa weeye Soomaaliland waxay ku nooleed xishmad iyo kala dambeyn iyo xishood iyo ixtiraam bay ku nooleed bob iyo maxay heday qasab iyo maxay heday amar kaliya kaliya ridayo kuma inooleen laga sameeyay magaalada Berbera magaalada Berbera meel in khayraad badan ku duugan yahay haamishadaalka dekediiba maxaan idhaahday dhul badan oo muhiim ayaa madaxkii waa waxa weeye sidaas ka laba dal isleenay haddana la kala safano de waa leena soo duqeynaya weeyaan dhulkii meel uma hadhin rag u dhintayna ah xaqiiq u jira moodna nagu ma hadhin ragna nagu ma hadhin intii dhulkee hadhayna siilaan yow cuntay siilaan
أدون كي مالي وقام هارينه حبرنا هايب كي لما لنا سحنا بماينه سور محمود محمد بالله هذا رجيت ذلك مصادق تيوي دنتين هذا رجنا ليين ما تدل كود سد الله ما حراشين ما أنت لو حي نقص فول يدم بيجي نقص فول ولا أركام ملك استا وحلا صحيح أنا حلك لقص صحيح يلا جينا قت مول أوجي إن حمر قص لقص صحيح دولة عيسو صحيحتي دولة نبنينا ده نقارن هاي ده قارن بالينا أرك لا هاي نقالين وديس لها لكن حلك كت مول أوجي هاي صحيحة دول كلاسية صدق كلاسية مركاو حنا لا سيلا يا دول كوما هاري نيجي كوجو دميسين يبسته ده أفرت إيريا لغو خريجو إلا والاركين عند مداخلين أنا أفرت إيريا لغو خريج لغولا يكود ده تلك هو لغو رجع كقواد ده تفضل كه كقطان دولة ما هي سنة دولة جديمتة إسكوس أول دوبا قلها وكيلة سومنلان يوليبا قلها أقل كورت سومنلان أي شري تولى كالفادي بوق بدن دليلك أن سحيي إن دلك إماراتكو سلك ملتركو يشوا مقالة حبيت كمقالة ببرع عبد الرسول كرونتو وركا مقالة برعو